dalada dhalinyarada gaaf oo ka mid ah daladaha taabacsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa habeenkii xalay ahaa waxay casho sharaf iyo afur u sameeyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani waxana ka soo qayb galay munaasabadaasi badiba dhalinyarada daladaha taabacsan xisbiga mucaaradka wadani oo ay ka mid ahay dhalinyarada forumka caynaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah daladaha taabacsan xisbiga mucaaradka wadani sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani oo isugu jira heer qaran iyo gobolka Togdheer ayaa munaasabadaasi ka soo qayb galay dhalinyaradii mas'uuliyiinta iyo aqoonyahankii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay in laga shaqeeyo sidii xisbiga mucaaradka wadani ugu guuleysan lahaa madaxtinimada dalka heer qaran heer degmo iyo heer gobolba iyo daladaha midnimo iyo ururka caynaan ee caawa naga ajiibay afurka iyo cashada aanu samaynay haddaanu nahay dalada gaaf muhiimadduna waxay ahayd in aynu dardar gelino waayo dalku doorashu jahaystay markaas sidii haddii rabadaan baxdo caawa 7 weeye wixii ka dambeeya sidii loo dardar gelin lahaa kulankani wuxuu daaran yahay isbarasho iyo dardargelin muhiimadda aan u qabanay cashadan iyo afuradani waxay ahayd inuu isbaranno oo horta dadka madaxda cusubiga iyo dhalinyaradu iska barato uta kale waxaynu xilligii doorashada ayaa dhow inaynu diyaar garowno oo maxay ahayd cusubigeenan aynu taageersanahay aynu soo saarno oo aynu maxay ahaytoy doorashada u diyaar garowno ayay ahayd muhiimadaan u qabanay cashada waxay intaasi inoo tusaysaa ama ay tahay muhiimadeedu in ay dardargelinta xisbiga iyo kaabeenkii uu bilaabanayo ilaahay idankii bacda rabadaan hawshaana iminka aynu diyaar garowno isku sii baranno sisii dhexgalno wada shaqaynteennii iyo hawsheennina intii ugu badneyd ay bilaabanayso insha allah dalada gaaf oo kulanka sidan u quruxda badan leh inoo soo abaabushay waxaa ka muuqata in intii habeenkii halkan joogtay in kale oo dhalinyaro kale oo ka badanoo iyaduna u diyaara inay isbeddelka iyo ka qayb qaataan iskudubaridka iyo ka shaqaynta iyo abaabulka soo socda wakhtigan dhow inay caawana ka muuqdaan madasha aniga waa ii caawa aad iyo aad baan kulamadan soo noqnoqonaya ee daladaha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay burco oo in badan munaafaqad iyo qayb qayb lagu waday ayaa waxay ogaatay inay iyadu isu dan tahay oo ay isu timi oo ay wada cashayso oo dhallinyaradii wada socoto alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan leeyahay ilaahay baa naga kor qaaday dagaalkii ahliga ahaayee burco lagula jiray iminkana ma fogaane bariga burco ayuu noo dhaafay waxaan leeyahay war 20 sannadood buu dagaalkaasu reer barowna haystay idinna ka tanaasul oo heshiiyey oo dantiina garta waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani oo isugu jira heer qaran iyo gobolka Togdheer iyagoona soo dhoweeyey dhallinyaradani casuumadii horeynu ogeyn kuwana waynu ogeyn waxaana ka turjumaysaa isbeddelka maanta muuqda ee gobolkii Togdheer ka muuqda waxaynu la qabnaa Soomaalilan oo dhan agaar ugu mahadnaqayaa dalladii garatay eena maamuustay ee isu keen raacisay afurkii iyo cashadii ee gaaf iyona mahadnaq gaar baan u mahadnaqayaa xusbiga lama shaqaysaana waa ka mid tihiin waa la shaqay nabadna waa ka mid tihiin waxaan halkan galo iyadaa aan ka soo ku salaamayaa dalladda caynaan iyo dalladda midnimo oo iyana dalladihii deena la soo shaqeeyey sida waxaan loola soo shaqeeyey ka mid ah iyana waa mahadnaqayaa waxaan u mahad celinayaa dalladda gaaf afurka iyo cashadaba noo samaysay waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dalladaha kale midnimo iyo caynaan runtii aad baan ugu mahad celinayaa istaraatiijiga xisbiga ee dalladaha runtii beri dhowey toolaan aad uga faalloonay dalladuhu waa awood uu xisbigu u baahan yahay inay la shaqeeyaan shuruudahooga iyo shuruudaha laga rabo inay soo buuxiyaan ayuunbaa runtii muhiima waxaanu jecelnay dalladaha gobolka Togdheer ka tirsan waxay gebi ahaan hoos tagaan oo ay ka tirsan yihiin gobolka Togdheer maamulka gobolka
إنه توصل واحد ما. تيجي قبل قبل يوم دورشة إنه جاي سنين. دورشة إنه جاي سنين ودورشة دي مدح توي ده يو ورفضة عي حساب تقارن كه. المركي هل كام مرة يزور؟ وحين قرصها دي حسوسنا وينو قلنا دبنا وحبين نويجينا. هرينا وحبين نويجينا هريرانا وين نويجينا. إن لو رنشر إبراهيم قال له الله هو نحرسته وأنا هبا وعيودي. لابد أن تحدو ديا دلقب هالقف قلا يطرق يصف ولا ذاك دبت دوغو صباحي هل كي شلي تلقو دقين مدريمي وعي تربة مياه اللو دين بولي دنيا دين دعانتين ودين كي مغيي ورشال الدرات دي وإن نجي دورشا قلا يو كلي تطبع داري فرتو دي ويا ديني ما انتو عينو كتا عاتري ناسي إنا فرتين نوي دين أرين كلا شرتو أي دات كوي دين يا نو أرنا يا قلا دا كل مي محيو كتو حورنا يا نين وداني نتيجة دا ما أقبل يا أرتا نمكي كل مي نفط واحد كقبطي ما قرنا إنه سيلو دوين دهنو أو ده شعبك أما دات كرسو مالي لان وها أي إم بدن أي ده مرتي أمو قطي أو أي صاحة قيتشين دورشة مركز عدد هذه لكن عدة هجولي سنة إن شاء الله ونودني تعبس سأسترت هذا الكا ودني بهجولي سنة يبغى نفط سوق يعني مركز واحد رياضي وواحد استيلادان ما تشوش أحد فرطانة ده تنا حيران ودني نتيجة ما قبل ياس أنت عصي يجوناي مركز نتيجة نتيجة دورشة ودني نو أقبل يا يجون وأقبل يا عدة قبل يا أنا ما شرتو لكن نتيجة دورشة واتا dadka shacabka reer Soomaaliland u muuqatay ay ka warwarayaan weeye intaas aan inta badan hadalkaasi qolada kulmiye aan ku kaliftay ayaan leey Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom mahmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagaa la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121